habeen wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka televisionka jamhuuriyadda Djibouti qodobada warka wasiirka tamarta ayaa magaalada San Petersburg ee waddanka Ruushka kaga qayb qaadanaya shir weynaha Afrika iyo Ruushka qodobada wararka qaarada Afrikaana dawladda Senegal waxay soo bandhigtay siyaasada cusub oo lagu hortagayo socdaalka sharci darrada qodobada iyo qodobada kale ee warka ku daawanaysan imikana ku soo dhawaada warkii oo dhan shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Ruushka ayaa shalay ka furmay magaalada San Petersburg ee waddanka Ruushka waxa shirkaas jamhuuriyadda Djibouti uga qayb galay wasiirka tamarta qaabilsan kheyraadka dabiiciga mudan Yunis Ali Geedi oo hoggaaminayay wafdi ballaaran shirweynaha iskaashiga Afrika iyo Ruushka oo ah madal 3 sanoba la qabto ayaa sanadkan waxa jirada lagu saaray horumarka iyo waliba hawlaha bini'aadantinimada madax badan oo qaarada Afrika ayaa shirkaasi ka qayb galay oo halka ku soo bandhigay rabitaanka Afrika ee fududeynta hawlaha bini'aadantinimada ee qaarada inta uu ku guda jiray wasiir Yunis Ali Geedi ka qayb galka shirkaasi waxa uu la kulmay qaar ka mid ah madaxda ka soo qayb gashay sida madaxweynaha Senegal madaxa diblomaasiyadda Ruushka iyo madaxweynaha guddiga midowga Afrika wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane Maxamed Warsame Diri ayaa jooga jamhuuriyadda Mauritius halkaas oo kaga qayb qaadanayo kalfadhiga 66-aad ee guddiga Afrika ee ururka adduunka ee dalxiiska shirkaas ayaa diiradda lagu saaray horumarinta dalxiiska Afrika kadib joogtii cusleyd ee kasoo gaadhay arrimaha dalxiiska xaaladihii xayiraadda ee COVID-19 wasiirka ganacsiga iyo dalxiiska mudane Maxamed Warsame Diri ka qaybgalka shirkaas waxa ku weheliyay wafdi ballaaran oo ka mid yahay agaasimaha guud ee wakaaladda dalxiiska qaranka iyo agaasimaha daraasaadka wakaaladda gobolka Cali Sabiix ayaa soo dhaweeya sanadihii ugu dambeeyay dadweynaha caasimadda oo xilliga xagaaga door bida inay ku nastaan sababo la xidhiidha nacawda qabow ee gobolkaasi warbixina muurtaasi ka waramaysa waxaa soo jeedinaya wariye Khadiir Geedi gobolka Cali Sabiix waa mid ka mid ah gobollada loo xagaabo xilliyada xagaaga marka aad gaadhid magaalada xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix waxa uu horeeyaa ay ku soo jiidanaya ayaa ah saxmadda bulshada ku dhaqan gobolka Cali Sabiix inkasta oo inta badan dadka reer Djibouti ay danayaan in xagaaguga ay ku qaataan dalka dariska haddana qaar ka mid ah xagaabaxayaasha reer Djibouti ayaa ayagu danaya inay u xagaabaxaan meela kamida gobolada dalka gudihiisa waxaana kamida gobolka Cali Sabiix walwalka ugu weyn ayaa ah in aad heshid guri xilli maalin waliba ay si soo daba dhacayaan dadka xagaabaxayaasha ee ku soo qulqulaya magaalada xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix maadaama ay bulshadu laba jibaarmatay gobolka Cali Sabiix waxaa laga maarmaan ah in adeeg walba oo dhinaca suuqa ah aad soo dhammaystirtid isla marka waagu uu baryo iyada oo qiimuhuna uu yahay mid isbabadalaya xilli dadku ay aad ugu sii badanayaan magaalada xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix xagaabaxayaasha ku sugan gobolka Cali Sabiix ayaa u dhaqma sida soo socota kadib marka cadceedu ay xoogaa dafto waxaa lagu arkaa xagaabaxayaasha ka xagaabaxay magaalada madaxda Djibouti iyo sidoo kale meelo kale oo ka mid ah ee ku sugan gobolkaasi Cali Sabiix goobaha kala duwan ee tartanada ciyaaruhu ay ka dhacayaan oo bulshadu ay u daawasho tagaan xilliyada galabta waxaa sidoo kaleete ee ka mid ah goobaha kala duwan ay gaadhaan xagaabaxayaashu buuraha iyo goobaha dalxiiska sida buurta calanka ee gobolkaasi Cali Sabiix xoogad cid ma jirto dhulku aska hadh halkan waxaan malayna shishir tagno oo fotoyaal iska qaadno marka maanta jooga Cali Sabiix si fiican buu degan yahay aniga kaal de shishir deedu yaa maxaa la dhaajalaysnina maxay de galab ka sa aan maxay de timu aan daadu fuutiyalo waxa iska soo qaqaadno aka hada maata walaal u soo xaga baxay dhuk waa kaad dhuk uu nu fiican walaal alxamdulillaah dhuk waa barwaqo ha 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 tu si bien ki alo dhinac waxa way maneena foto si raqaadno ha la iska fiisin de hawo iska qaadano waa kaad de abti waxaan jawiga maata wallahi jawi ka fiican ma jirtaa Cali Sabiix iyo magaalada Djibouti difiroyin baa u dhaxeeya xalay baan soo galay iyelkaygan soo xagaabixiyay waa ka daba yimiday
ديوكا ما شاء الله ديوكا كل دوين لهلك نحن في ماله مدد دي سي لدى غوبة سعطة هم في مركز إير نديد مدري ميسي وقبو مال أدو دلحيس كوينكس مركا مقالد وطا ديو بردن ونسكد دقنا وحن قد بالله دتك مارك تاني دنير تأين وحبايسن إن هي جدا يسقى بحان ودول قبو بدي جبوتي إسكال هذا هاي إسكال دقال وقاد بو في عيني وقبو إن بس دي مقاحدة أنا وحي كمتها من هورا مرضا أنا كأرمنا على سبيح دي أنا صوق أي من لما مر كوبي جبتو كلك تاي مع عنتدو تو دادو وحي أبدا ما جبتو دلوك أكاي مني عاصمة دي دان كهل لحقا مركاس وكا علي الصبيح وقبل ناعو قبولي وانا ميلاها انت أبداً حقا بحياسو اي قادان حلية دا حقاقا مركا لغي ما دو حقا بحياسا ايكو قاريا الدلال كديريسكا قدير جدي او واربحين تاسو جديني اد بو ماتسين يهي يدو قيب كا دادالك حكومة دا جمهورية دا جبوتي او هرمارين تا نلاشا بلشيدا هين تيدو اي حوصيسا وزارة دارمها بلشيدا وحي حرمها السيباك اي كان قاعدسة بحين تلعقا تاقيرا دا قويسكا او لوغو تلقلين اي كفا يديستان شن كون او قويس عاسمادا يو طبان كون او قويس قبالا دا دالك قديهيسا برنامج كاسي العقاها وحمال قليا بانكا دونكا وحنا قويس كاستال لوغو تلقلين وحيلو صدن كون او فرنكا جبوتيا lacagta taageerada qoyska saboolka waxa hareer socda barnaamij iyo horumarneed oo dawladdu ugu talagashay ka hortagga dhibaatooyinka cimilada iyo horumarinta adkeysiga bulshada wasaaradda arrimaha bulshada ayaa soo xushay dadkan ka faa'iideystay kadib markii loo aqoonsaday inay yihiin qoysas liita oo u baahan taageero dhammaan xarumaha sepec balbala angela iyo xarunta dhexe ayaa laga dhaqaajiyay bixinta lacagaha taageerada qoyska qoysaska ka faa'iideystay taageeradan ayaa u mahadceliyay dawladda iyagoo hoosta ka xariiqay أهميّة بلاران كوة دن هرقلين تا برنامج كان تاقيرا دا قويسكا العقا لغو قدون سينيو قويسسكا الصوال كا والله ما تلقى لغورة سوحان قادرون العقا العقا سنولو بحالين وانكو شاقينينا وكا العقا آلي أدبال والله يغو بحال لهاي لحلقوا لهم هل علينينا دات كان نسيي سبعين عمر قيلي خد الحيبة سوشيال محال قو بيرانيك والله يتواجي رسموك على غير يعني معمولها صندوق لعجها ما هذا السباق مدن عمر إبراهيم عمر أي أكاد لي أمور تاسي وحو الشيء إن ما أنت حرمت السباق لجدة قاجية بحين تلعجها تاجر دقيسك وزارة دارمها بالشدة هرجلين تلعجها أي وحا وهلي بيدي برنامج هرمرناد والله حنيرة تاجر دقيسك يدقالك كذا كأبا صبر لماذا qoysaska helay lacagaha waxa halka aan uga furnay buuri waa sepege akoono ay xoolahooga ay dhigan karaan isla markaana waxaynu kala shaqeynaynaa kubcinta shaqaabuurkooga iyo xaqiijinta himiladooda anaga oo ka caawineyna maalgelinta iyo dhaqaalaha guud ahaan shirkada abuurka yiri maamulaha sanduuqa lacagaha amaahda ee Djibouti ee sepeg mudane Umar Ibrahim Umar dhammaan xarumaheena buuri balbala angela iyo xarunta dhexeyn FD waxaynu sameynay diyaar garow aad u ballaaran سأينو لعاقها او سين كرين بيريشان كون او قويس او قيبكا ديوانكا بلشادة هين تودو اي حوسيسو اي وزارة دا عرمها بلشادة غارحان عاسمادة وحان سيدو كلا اينو ورايسي اللي يلاني اغا سيمها عرمها بلشادة اي وزارة دا عرمها بلشادة مدان محمد عوالي وحان هذا الذي سي اكامدها بسم الله الرحمن الرحيم تاني مركي مدحوينا جمهوردي على الحاج اسمع البرقيل لو كل واقعين استعجرت قرار لسميو تونك بشي مارس دي ملغدو كل لعتنكي وزارة الدارمة بلشيدة واحد كيف يدستي العقد صد مليون دولار أو لهم مالقرين هي مشروع لغاية جواب يدق دي عوارات دكتها بصدي يكوركو عن رسول لقالة مشروع عاصي لها بككمنا لبقى ودواوين قيب توقو رسبح وين إن العقد فيدن أمبراشن بحين لسيو إلا عشان تمام كل قويس أو كل نول قبل ذلك هي عاصمة دي حديدة وحيك لغان تاي تمام كل قويس كنا لقبل قدها يشان كل قويس جمهيد كنا لا تاني بشي أفريل لو دي كنا نستحنا تنكي واحد بلوني هنا سينا العقدي يراشين كيبا tuna ku kuna qoys ay kuna laa gobolada maanta waxaan bilaawnay lacag bixis la siinay loo fidinay shan tii kuna qoys ay kuna laa dalka caasimada dhexdeeda Djibouti waxaan marna halka sepecta waxa ay u jeedadu dadka inay koon loo furi karo si buurta la marku mashruuc dhamaanaya ama u dhamaado ay uga faa'iideysan karaan mashaariic kale oo shaqaabuur aan ba isku filaysa u gali karaan istaraatiijiyada wasaaradu waxa ay waran wadalka wayna wax loo qabtay laakiin ugu dambeyn wayna ka baxayaan saboolmada isku wax u qabsan karaan waxa kale oo qaybta go'aansay mashruuca ku jirta in dhalinyarada ka imanaysa jeedada ay jaamacad Djibouti ka dhiganaya ay xali karaan
وحيكو عمتيان وهي ضد حافظوه ولا منا له لبسنا أيوك فايدة سيد مسؤول عسكري لو فايدين دليرته سرد يقول اسمه دمنه سبتمبر بعملون ذو حبلون لما كده وتجي جامعة لقى سرد لقى لي إمك هو دماغي سرد جيت كنا واحد قبل هذا مشروع وحويان وعندك أو الورد دالوسي أي برشدو أيده عبارة وقصوا هكمل هيدا وهر الأدوية مشاريع بدن بالله سمعني جديد المشروع والله سمعني لورد دكتور أم با إسكالو أم با وحيدت كوا بعينه قبل ده بديا كنا إيو العق لورد إيو سيا خسرنا ده وس العق ورسن كران إيو كيس أم خسر هذا ورسن كران إيو العق ده كأيو كيف يدسن كران إيناي مشاريع قصة من سكران أي كعب إحنا ذكر بديو وحكلو كوجي تقبل هذا مشروع إن تذكر هوين وحبر الله برا وحبر شو لو فدين كر مشروع أي نبديه أي أورك خرنا هوين كاي فوليان أي الله بس إنه مرق لي مشروع لو ترجل جدارن تحسوا كلا بحه مشروع وحنا سعود لا إلا مايا سنة خدمات كيس الله كنا فرلاتك إن شاء الله قبل كا على السبيح نا بريفيج قبل كا على السبيح عبد الملك محمد بنيتا يا كوجي جراب وقشلة وكمريو degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga maamulka gobolka Cali Sabiix Prefect Cabdulmalik Maxamed Bunayta oo horkacay wafdi balaaran ayaa waxa uu booqday tuulooyinka kala ah Asaamo Gudacwo iyo Gubato oo intuba ka tirsan gobolka Cali Sabiix ugu horeyn Prefect gobolka Cali Sabiix waxa uu booqday Gubato halkaas oo kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada si uu uga xog wareysto xaaladda horumar bulshada ee tuulada iyo adeegyada aasaasiga ee ka jira برفيع عبد الملك محمد بنيتا أو هركع أيوة وفتي بلارن أي وحى وبغضة وكلاء تولد عصامو ي تولد جد عو أو ه تولد برلي أو حنا هلك عسكر سلوي حاج سلبان وكم ذا برلي ذا جد عو يبلش ذا قبيه كلا دوان وهلك وخلق تكلا بلارن ودرد لو سعري أدي جدا هرمر يولي بحب كل سيحوج لها جودهن هرمر كجرا دجموي كاسي كلا دوان عديت حاجة برها أي وحصو صار كلا halkan maanta aan joogno waxa weeyaan kaalintii ugu dambeysay ee ku soo xidhnay ee socdaalkii uu ku gaalabixinayay prefegu sidoo uu ogaado xaaladda ku sugan yihiin ee dadweynaha ku nool guud ahaan gobolka Cali Sabiix waxay dawladdu ay noo soo igmatay waxay dawladdu madax ay nooga dhigtay gobolka nooga dhigtay waxa weeyaan inaan adeeg halka aad joogtiin inigu lu keeno adeegii aad rabtiin haday tahay caafimaad haday tahay aanan muxuu ha iskool haday tahay biyo haday tahay kooran prefect joont saida wa bari asowe iyo xiliban filsan abdullahi migil ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay reer gubato salaanoto ni salaamaya waana niga mahad celinayna soo dhaweysta quruxda badan ee nagu soo dhaweeyseen iniga ni adeegayna iniga ni shaqeynayna iniga shaqaalihiini baanahay deegaan kaligeed isma meedhe inuguna weyn aan la shaqeysiin waxa ka hadashay hooyada gubato in la soo saro kicinayo saro kicistana oo ni garab joogna gacmaha is qabsanayna dan aanu qaybta haweenka ka yar hadlo insha Allah waa run oo meel kasta markay bilow tahay in waxyaalaha ka maqan waxna waan li sameeyay intan naga maqanna insha Allah waan ni keenin doona in waan ni soo soconaa maanta anagu prefect jadiid ka wadna cusub لكن أما magacii dibiteeda ku hadlaya dibiteedina aanay soo socdaan waxay nee soo wadaan warkii doontaa insha Allah waxa sidoo kale munaasabadaasi soo dhaweynta kalmad mahadnaq ah halka ka soo jeediyay prefect gobolka Cali Sabiix Cabdi Malik Maxamed Bunayta ugu horeys horta waxaan doonayay in aan nigu mahadan qaadno soo dhaweysta qurux badan leh aanu soo dhaweeyseen mas'uulinta dawladda joogtaba waxay u joogtaa xilka waxaan loo saarayba waxay tahay ummada yadi meesha ay joogaanba inaan wax u qabanno inaan u shaqeyno inay dhibaatooyada uga yareeyno taasan u joognaa taamaad aragtay xaqii ducadana idinka nagu deeneyna anaga maad aragtay xilka iyaga nala saaray siduu Ilaahay noo fududeeyo umman ka rajaynayna insha Allah
isla gobolka Cali Sabiix iyadoo qayb ka ah dadaalka wasaaradda ganacsiga ee ilaalinta qiimaha maciishada kooxaha kormeerka iyo kontroolka ayaa xarun goboleedka Cali Sabiix ka sameeyay hawlgallo ballaaran oo ay ku soo mareen goobaha ganacsi ee xarun goboleedka. Talaabada iyada ah ayaa qayb ka ah dadaalka wasaaradda ganacsiga ee ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga dhowrista qiimaha saxda ah ee maciishada. Wasaaradda ganacsiga ayaa ugu baaqaysa ganacsatada in ay ilaaliyaan isla markaana u hoggaansamaan qiimaha maciishada. Hawlgalka ballaaran ayaa kooxaha kormeerka iyo qiimeynta qiimaha ayaa waxa ay ku soo mareen dukaanada kala duwan iyo xarumaha kala duwan ee xarun goboleedka gobolka Cali Sabiix si ay u hubiyaan qiimaha maciishada inay sax tahay iyo in kale. Gobolka Ubuqna, prefega gobolka Ubuq ayaa ku guda jira booqashada uu ku marayo degmooyinka tuulooyinka gobolka Ubuq si uu ula kulmo dadweynaha. Prefe Muuse Aadan Migeni ayaa booqasho ku tagay tuulooyinka Ilisola iyo Waadi, halkaas oo uu kula kulmay dadweynaha ku nool. Prefega gobolka Ubuq Muuse Aadan Migeni ayaa ugu horeyn booqday Ilisola oo uu kala hadlay dadweynaha sida prefektirka Ubuq iyo guud ahaan dowladda ay uga go'an tahay dhammaystirka adeegyada horumarineed ee biyuhu ay ka mid yihiin. Soo dhoweyn diiran ayuu kala kulmay tuuladaasi Ilisola. Kulan ballaaran oo uu la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, prefega gobolka Ubuq ayaa waxa uu kaga dhageystay codsiyada kala duwan ee xagga adeegyada horumar ee tuuladaasi. Prefe Muuse Aadan Migeni ayaa inooga waramay tuuladaasi waxa uu kala kulmay, waxaana hadaladiisi ka mid ah. Wadan degan Ilisola, soo dhoweynta ay noo muujiyeen, ay nagu soo dhoweeyeen, waxaan leeyahay gedegay. Dhibaatooyinka aad soo bandhigteen halkanna horta waa wax jira, waa wax laga qaba karayna ilaa jira. Dhibaatada biyuhu horta gobolka oo dhan way ka jirtaa. Ubuqul maayo ilaa tajuuro way gaarsiisan tahay. Waa abaarta ayaa noogu wacan inay ceelashii biyihii yaraadaan. Insha allah waxaan isku dayaynaa imika bisha dambe in anaguna si aan naga kaabno biyaha yar aan nibirino libilaa baan ka dhigno gaaswaalkii aan Ilisola siinayna. Insha allah inta sanadka ka hadhayna wasaaradda beeraha waxay ku tala jirtaa in haddii ceelasha ay gaaswaalka laga guuro oo laga wada dhigo soleer sidaaba noogu wanaagsanayd. U soo noqdo dhanka iskoolka, horta xilligan xalay arkay Ilisola inta ardayda ka dhigato aad iyo aad baan ugu farxay. Taasina waa wax lagu farxo, waa wax wanaagsan. Aniguna duusigan aad ii dhiibteen dortuwaarka aad u baahantihiinna wasiirka ayaa gacanta ka ridi doona ilaaha dura. Maanta iskugu keen horeysa ree Ilisola, laakiin maanta iskugu keen dambeynayso insha allah waa nin soo noqon doonaa, shaqana wuu soo noqon doonaa, waan guda fadhiisan doonaa. Wixii hawle jirtana halkan baan ku qaban doonaa Ilisolayda ilaaha dura. Asalaamu calaykum. Prefega gobolka Ubuq Muuse Aadan Migeni ayaa sidoo kale waxa uu booqday tuulada Waadi, halkaas oo uu kula kulmay dadweynaha reer Waadi. Prefega gobolka Ubuq Mudane Muuse Aadan Migeni ayaa waxa uu horkacayaa wafdi ballaaran oo ka tirsan laamaha dowladda ee gobolka Ubuq. Ujeedadan booqashadan ayaa ah isbarasho tan iyo kolkii loo magacaabay prefega gobolka Ubuq 6 Juwan ee aynu soo dhaafnay sanadkan. Dadweynaha kala duwan ee dhallinta, cuqaasha, waxgaradka iyo haweenka tuulada Waadi ayaa soo dhoweyn diiran ku qaabilay prefega cusub ee gobolka Ubuq booqashadaas uu ku yimid ama uu ku tagay tuulada Waadi. Ree Waadi sida wacan ay nuur soo dhaweyseen, horta waxaan leenahay gedegaya Waadi insha allah way isbedeli doontaa. Tu horeysa dhibaatadii aad noo soo sheegteen ee dhanka iskuulka
جنگدی دوباره شوک قاضی ایم که بیشتر بوی منایا نیکی قدرت قاضی انترپرنر کی ایم که لسه بینیا طلبات این تا و شقادو خوب کم نه هاوش و سی ودی دو نه سنت کن آوردن اسکول کو ودی هول بلار مالک قبلاه ودی او اوت تلاگل نی این نقطه حنورتی این تن این ایریه دن آوردن این نقطه او لگر دیگو اسکول کی هوسون ماینه ایراس استی لگر دیگو حال کن ودی هرگز دو آرکیسیم با شقابدن با نتالا سنت کن اسکو سون نگون دو نیم بدن مدام هاوش آوین اکی بلای بندو تو تکل این سه ودی و حاوی دیسریا این ارزش اسکول خیرن قرآن. قبل که عرتنا کوه عف ما دو هر کعیو میدیسن شف که قبل که عرتا دکتر یعقوب حسین اردی ایا حول عف ماد کفولی دگم دا عمر جگع یکترسن قبل که عرتا دوین آدو تربدن او اسکو جرا حوان ی عرور ی دد وین رجعها يا كفاءة ديستي هقول قلا عفمات يا بارتانو يقولي بطلال إسكو جري ولو في دي بدوينها كنا تولد عمر جعه بارتانو داس عفمات أي وحفلني دخاتير كردون أو كصعدة وزارة عفمات كجارهان وحهر كعيمة سنشاف ك لانتا عفمات که قبل که آرتا دکتر یعقوب و حنا دخاتیر تاسی کمی دار دخاتیر کو تخصص حقا نفقدا عفمات که هویه دی علمها ای ولی به حنون ندا اجود دوینها دکمه دا عمر جگا ایاسی وین اوج مهندقی برنامش کاسی بلارنی عفمات دخاتیر تو ایجود تگین دکمه دا عمر جگا یل که یا تقلال کیسی یا فسید یا لگقاد یا کوادو مرکه ملاده کسته کواد لای این کسته ویدو حکم بالو ولد دوینی کوکل و عادیکلین لو سمینی نوی سمینیان و سر دع عفمت که عرضا نوی سمینی و عادیکلین سید کلیلها یا وحنا رعایا حفیگانی وحنا بی بدن سیدی لو بسدو بعدو عادی کل عین کنن یه نورس بودن و اکنون مسیحین تعصی اللهون حرس ده اللهون حرسته و حنسو گری گریده مرحومت میسکی تاها حیدر مرحومت دا یا وحی دایو تاهی گنا صدا عن که جبوتی حاج عبدالرحمن احمد تاها وحی کو گریوتی دا دایل ده بقول یوشن یوتوبن حرسته جن الله کورابیو سمریمان الله کسی قویسکی يا قرابة ذلك بحدي مرحمد إنا لله وإنا إليه راجعون قد بدأ ورقة قاردن أفريقنا سنغال وحي كل واقضي قرشة طبعا سنة وحلوقة قبنا يوصو ذلك شرح درادة كدمركي أي سروك عدي دمشاد مهاجرين تيلاح ديدا أمورتن دلك وحو يكسن إن سيوين لو يريو إففالا مركة لغارو لابكون يصدح يل صدن که ایجاد اولاد یکسانی رو استراتژیت عصب و قرن کالاگلاد دگالمه یا سودال که شرح درده سیداس و حشیگی وزیر کارمه گوده آنتوان فیلیکس و حنو با هنری بیرون آن کارو قانون هندسیاش آن دجنو سید و کلا برتلمامه دیو عصب سیان و نجین کردن نتیجهی که و حنو و آمانی گوله هری لوگاری دگال که کردن که سودال که شرح درده دل که سنگال قدب که یا اودن بیه ورکیه بینیم و تنهای کلان دنبه انتقال ریسه نبود کلیه.